ciidankii qarankaygu waxaan idin garanayaa si fiican waxaan weligay qirsanaa haddana weli qirsanahay inaad tihiin kuwa daacada nafrinimaduna dhab ka tahay garanaya qiimaha dalkooda iyo dadkooda aaminsan inay cadowgooda ka adkaan karaan lehna dhaqan wanaagsan iyo hanfog waxaan garanayaa duruufaha soo marteen iyo xaaladaha aad dalkiina ugu soo samirteen idinkoo og inaynu nahay qaran soo koraya dalkeennu waxa uu la dagaalamayaa kuwan iskugu jirta argagixiso iyo cadow isa soo baahaystay waxaan la wada soconaa hubka aynu haysano heerkiisa garab la'aanta caalamka iyo culayska dhinac walba leh ay dowladnimadeenna ku hayaan cadowgu laakiin gobonimada iyo qarannimadu waxay ka soo farcameen geesiyaal laftooda u horay waxaad tihiin dadka ugu muhiimsan uguna xaq badan dalka maanta waa maalintii aad guran lahaydeen midhihii halganka waa maalintii aad u aari lahaydeen saaxiibadiinii ku dhintay dagaalkan xaqa waa maalintii aad iska qaban lahaydeen midka jaajuuska midka idiniyad jabinaya midka danta siyaasiga wata midka lacagta raadinaya iyo midka xaqiiqadiisa dagaalku daciifka tahay dalkan horumarkiisa sharaftiisa dowladnimadiisa iyo taariikhdiisuba waxay ku jirtaa gacmihiina ha dhegaysaniina danaha siyaasadda oo dhegihiina indhihiina iyo qalbigiina kula socda dabinka iyo dulduleelada cadowga oo raaca siyaasadda dagaal ee madaxweynaha iyo saraakiishiina ciidamada ma jiro cadow xoog leh oo idiin dhiman waxaan si xooggan idinka codsanayaa inaad taariikhda huwanta soo afjartaan oo soomaaliland oo dhan fursad u siisaan in ay nabad ku wada noolaadaan oo ay aqoon iyo wax soo saar kula tartamaan adduunka waan hubaa waanan ku kalsoonahay inaad guusha gaadhi doontaan waxaan taagannahay garabkiina waxaan idinla diyaarnahay wax kastoo xaqiijinaya guusheennaa